hubka halkaan yaala iyo mid kale oo maareeyay saaran baabuurta ayaan ku qabannay qaar kalena way la carayna iyagoo dhaawaca ciidamada macuus leeyda degmada xar dheer ee gobolka mudug oo ku howlgalaya xogo ay ka heleen shacabka deegaanka ayaa waxa ay howlgalo qorsheysan ka sameeyeen deegaanka baraag cali guduud oo qiyaastii 40 kilometir u jira degmada xar dheer ee gobolka mudug howlgalkan oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid qorsheysan ayay tilmaameen inay ku dileen 10 dagaalame oo ka tirsan al-shabaab sidoo kale ay ku furteen 4 qori oo AK-47 ah iyo sidoo kale 1 qori oo saman ah iyagoo tilmaamay in al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka baraag cali guduud fariisimo muhiim ah balse ciidamada macuus leeyda iyo waliba saraakiisha ciidan ay hoggaaminayay ay u suurta gashay inay ka qabsadaan al-shabaab saraakiisha hoggaaminaysa ciidamada macuus leeyda oo goob fagaare ah ku soo bandhigay hubkan ay ka furteen al-shabaab ayaa tilmaamay in hadda ay ku sii raad joogaan isla markaasna howlgalada qorsheysan ee lagu baacsanayo al-shabaab ay sii wadi doonaan howlgalkan ballaaran oo ay sameeyeen deegaan weynaha xaradheere ciidamada macuusley iyo ciidamada dowladda soomaaliya ee ilaahayna lagu guuleeyey xalay saqdii dhexe aan bilownay saakay 3 saacadood aan soo afjarnay hubka halkan yaala iyo mid kale oo maareeyay saaran baabuurta ayaan ku qabannay qaar kalena way la carayna iyagoo dhaawaca meydkuna ilaa wuxuu gaarayay 10 iyo 10 ayuu gaarayay ilaahay baa guushaana siiyey haddana waan daba joognaa baraag cali guduud deegaanka la yidhaahdo baraag cali guduud ayaa dagaalkaas ka dhacay meeshii laga helayna waxay noqotay baraag cali guduud iyo daarka siyaad bare meel u dhahayda sidaasaa hubkan looga soo qaatay geeridana 10 aan hubnaa annagu 10 aan aragnay waxaan ku soconaana raadkoodiina waa ku soconaa iyo dhiiggii ha la ogaado waxa waaye dadka meesha jooga waxaan rabnaa inay barbarkan iyaga ama soo aadaan ama shabaabka raacaan si kale oon wada joogi karna meesha ma leh wax badanaana ka dignayo nidi maaratay ha ku dhex dhimanina laba xabadood dhexdood laguma noolaan karee waxay qawaarijta ee ku soo duula dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna inaan saaka gacmaheenna ku cadaabnaya alxamdulilaahi ah ilaah baa ku mahadsan howlgal barakaysan u ahaa oo ay fuliyeen dhammaan ciidamada macuusleyda deegaanka degmada xaradheere saacadaha soo socdo waxaan gaari doonaa dhalwo haddana waxaan baacsanaynaa meesha la yidhaahdo galkii axmed xoragaay iyo inta ka dhexayso maxaa la yidhaahdaa koofii reecali barre gaashaan la sareeya cabdiraxmaan cilmi xoragaa oo gabangabadii halkan warbaahinta kula hadlay ayaa tilmaamay in howlgalkan haatan lagu soo furtay hubkan uu qayb ka yahay howlgallo isdabajooga oo baryahanba ka socday gobolka mudug isagoo tilmaamay in al-shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey howlgalkan xalay baan meeshaas ku galnay ilaahay idinkiisa waxa weeye howlgal qorshaysan oon ugu talagalnay inuusan naga sayroobin ayaan waxa weeye ku qaadnay waanu ku soo guulaysanay hubkaas aada u jeediin ayaan ka soo furannay iyo kuwo kaloo baabuurta noo saaran wax weeye wax allaa wixii meesha joogayna waa ku dilnay waa ku dhaawacnay waan ka qabsannay godadkoodii iyo meelihii xumaayo ay dadka ka dhibaatay jireen intaba waa la wareegnay waxa weeye ilaahay baa mahadaas iska leh ciidamadu waa mahadsan yihiin sidaas baan howlgalka u wadaynaa qawaarijta ka hari mayno insha allaahu xabad xabad iyo laba laba iyo toban toban iyo soddon soddonaan u dhammaynaynaa u dilaynaa wax weeye waxa aan hadda halkaa u taagannahay oon u joogno oo aan hubkaa u sidanno oon u soo baxnana dowladda mushaar kama qaataan waxa weeye bahalkii ahaa taakulo waa rasaasta shabaab lagu dulaayo ayaan waxa weeye dowladda ka helnaa annagaa isxilqaadnay ciidanku ayagaa isxilqaamay ayagaa soo baxay ayagaa arkay in qawaariis aan waddankan loo day karin dadka in macnaha laga dulqaadan maahan aan lagu noolaa karin wax weeye nin hooyadii iyo aabbihii iyo maaragtay iyo beertiisii iyo goobkiisii aan la haysano meeshaas ma taagna mana joogo cabdifatax yuusuf beereed warbaahinta shabeelle degmada xarar dheere gobolka internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah